kulanti wacan daawadayaal halkan waa dhaanka wararka kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle oo la ogaaday inuu ka dambeeyey khilaafka ra-iisul wasaare roble iyo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo dowladaha kala shaqeeya arrinkaas iyo danaha ay soomaaliya ka leeyihiin xog ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey madaxweyne farmaajo iyagoo diiday in dalka dagaal sokeeyo uu ka dhaco madaxweynaha puntland siciid dani iyo hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe oo muqdisho u yimid sii hurinta khilaafka ra-iisul wasaare roble iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka kuna diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan ku bilaabay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xoga hoose u helay dhaanka wararka ayaa sheegaya in khilaafka roble iyo farmaajo uu kasoo bilowday dalka jabuuti halkaas oo dhowaan ay ku kulmeen ra-iisul wasaare roble iyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle shirka aragti wadaagga ee heritage ayaa dhowaan lagu qabtay guriga ummadda uu ku yaala caasimada jabuuti ee jabuuti waxaana halkaas isugu yimid madax kala duwan oo ugu weynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble oo shirkaas maalinkii gabagabada ahayd ka qayb galay soona xiray laakiin waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo ra-iisul wasaaraha intuu ku sugnaa dalka jabuuti uu la yeeshay madaxda kala duwan ee dalka aan walaalanahay ee jabuuti kulankii ugu xasaasanaa ayuu la qaatay ismaaciil cumar geelle kaasoo ahaa kulan ilbaabada ay u xiran yihiin madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo waqti badan ku fadhiya kursiga madaxweynenimo ee dalka jabuuti ayaa ra-iisul wasaare roble kala hadlay xaaladda dalka gaar ahaan waxa uu meel gaaban ka tusay in ra-iisul wasaare roble uu yahay hogaanka koowaad ee dalka soomaaliya madaxweyne farmaajona uu yahay nin waqtigiisa dhammaaday oo kursiga iska fadhiya waxaa la ogsoon yahay in isfaham darro ay ka dhex jirto madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle taas oo in dhowaalaba soo shaacbixisay waxaana madaxweynaha dalka jabuuti khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne farmaajo uu uga faa'iideystay kulankii uu la kulmay ra-iisul wasaare roble isagoona si hoose u fahamsiiyey in farmaajo uusan waxba ahayn roblena isaga uu yahay ninka hogaaminaya dalka ayna tahay in amarkiisa uu ka shaqeeyo guud ahaanba dalka soomaaliya iyo sida lagu hagayo doorashooyinka ka dhacaya soomaaliya sidoo kale xogta aan helnay waxa ay tibaaxaysaa wadamada kala shaqeeyey madaxweyne geelle inuu khilaaf ka dhex abuuro ra-iisul wasaare roble iyo madaxweyne farmaajo wadamada aan xogtooda helno waxaa ka mid ah waddanka kenya kaas oo ka cabsi qaba awoodda ciidan iyo sidoo kale awoodda dal ahaaneed ee soo kobcisa ee dalkeenna soomaaliya waxaana markan dalka kenya gaar ahaan madaxweyne uhuru kenyatta markii uu wax walba marsiin waayey madaxweyne farmaajo oo markan usoo maraya madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle isagoona arintan hordhigi ah in khilaaf laga dhex abuuro madaxda ugu sarreysa ee dalka soomaaliya sidoo kale wadamo masar uu ku jiro ayaa qeyb ka ah wadamada soo abaabulay khilaafka ka dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble kuwaasoo usoo wakiishay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo khilaaf weyn ka dhex aloosay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare roble danaha ugu weyn ay ka leeyihiin kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee aan xasiloonida nabadda iyo sidoo kale dhaqaale kobaca aan u ogoleen dalka soomaaliya wuxuu yahay in soomaaliya ay mar kale soo noqoto soomaaliyadii la yaqaanay waxayna doonayaan in mar kale ay ku celiyaan burbur baaba iyo barakax iyo sidoo kale wixii dhacay sanadii 1991 laakiin suuragal ma ahan in waqtigan oo 2022 la gelayo in ay ku guuleystaan damaca ay leeyihiin wadamada shisheeye ee cadow ku ah dalka soomaaliya ayaan kasoo xignay dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda geeska afrika xogaha aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare roble markii uu dalka dib ugu soo laabtay oo uu ka yimid dalka jabuuti uu aada u gaabiyey xiriirkii kala dhexeeyey xafiiskii filla soomaaliya qeybta madaxweynaha marka oo laga dareemayay in ra-iisul wasaare roble wadashaqeyn buuxda uusan siinayn madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo
xogaha ayaa sidoo kale waxa ay intaasii ku dariyaan in madaxweyne farmaajo uu dalbaday kulan ay ku wada fariisanayaan isaga iyo Roble si arrintaas ay uga xajoodaan isagoo maanka ku haya madaxweyne farmaajo kulankii uu ku tagay ra'iisul wasaare Roble dalka Djibouti in ay dhibaatadan ka soo bilaabatay farmaajo ayaa waxa uu og yahay dagaalka iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle waxa uuna isku dayay in arrintaas uu si degan u xaliyo kalana shaqeeyay ra'iisul wasaare Roble laakiin arrinta ayaa cirka isku sii shareertay markii ra'iisul wasaaraha uu sheegay madaxweynaha in howlmaameedkiisa uu ku mashquulsan yahay uuna daadihinayo doorashooyinka isagoo safar gaagaaban oo gobollada dalka galay taa oo keentay in mar kale uu soo shacbaxo khilaaf kale oo weyn oo ka dhex taagan ra'iisul wasaare Roble iyo maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya arrinta ayaa markii dambe waxay u biyoshubatay in madaxweynaha gabi ahaanba uu shaqadii ka joojiyay ra'iisul wasaare Roble markii lagu soo eedeeyey musuqmaasuq iyo wax isdaba marin la xiriira in ra'iisul wasaaraha uu qaatay ama wuxuu kula wareegay dhul ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliya waxaana taliyaha ciidanka badda Cabdiraxmaan Dirir oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in mas-uuliyiin ugu horreeyay ra'iisul wasaare Roble ay boob ku hayaan dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiiggooda u daadiyay difaaca dalkan arrinta ayaa cirka isku sii shareertay markii madaxweynaha uu gabi ahaanba shaqadii ka joojiyay ra'iisul wasaaraha taasoo caradii ka dhalatay ay keentay in ra'iisul wasaaraha mar kale uu fursad siiyo midowga musharixiinta oo badankood mucaarad ku ah madaxweyne farmaajo iyagoo eeganaya danahooda gaarka ah Roble talaabada uu qaaday ayaa waxa ay qalqal weyn gelisay gabi ahaanba dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu sheegay in ra'iisul wasaaraha gabi ahaanba uu shaqadii ka joojiyay ama awooddiisii oo dhimay iyadoona taasi ay xigtay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay soo gaaraan saraakiilka socotay filla Soomaaliya kuwaasoo u sheegay in la joojiyay shaqadii ra'iisul wasaaraha halka uu ka hayay taa oo keentay in mar kale kacdoon ay gashay magaalada Muqdisho iyo Khalalaase waxaana markii uu bilowday abaabul ciidan beeleed kuwaas oo Muqdisho soo galay xaajada ayaa degtay markii odayaasha dhaqanka ay hadleen kuwaasoo arrinta nabad ku dabaalay arrintu waxay ahayd mid aad u cakiran oo ciidamada ayaa soo fadhiyay ka hor inta uusan goobta soo gaarin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odwaa Yuusuf Raage kuwaasoo ciidamadii magaalada soo galay goobahoodii ku celiyay halka kuwii filan Soomaaliya meeshii ay kasoo bixin geeyay ayaan ka soo xignay qof ka mid ah dadka ku sugan filla Soomaaliya aadna u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha dhanka kalena isla khilaafka iyo sheekadiisa intaana ka bixin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay garibstaag u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyagoo sheegay in ay ka soo horjeedaan in dagaal sokeeye dalka uu ka dhaco taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ahna gudoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka ayaa si adag waxa uu digniin u siiyay saraakiisha ciidamada hoos yimaada ee booliska taliyaha Xijaar ayaa waxa uu ciidamada faray in aysan qayb ka noqon karin arrimaha siyaasadeed iyo wax ka baxsan shaqadooda xilli uu jiro khilaaf cirka isku sii shareeray oo ka dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa in ciidanka booliska Soomaaliyeed aysan kul milmin siyaasadda oo ay shaqo ku lahayn meesha lagu hayo siyaasad ee waa inay qabsadaan shaqadoodii loo igmaday ee amniga qaranka ay yiri taliye Xijaar oo kulan aan caadi ahayn la yeeshay saraakiisha ciidamada booliska mas-uuliyadeena koowaad waa inaan ilaalino amniga nafta maalka iyo sidoo kale badqabka shacabka Soomaaliyeed in aan fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo wax ay xaq u leeyihiin sidoo kale waa inaan dhowrnaa odayga waayeelka ah hooyada wiilka yar iyo midka bajaajka ku shaqeysanaya ee magaalada Maray ayuu yiri taliye Xijaar oo la hadlayay ama kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka booliska sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay hortaalo shaqo aad u adag oo baaxad weyn taasoo la xiriirta amniga doorashooyinka dalka oo isaguba uu gudoomiye u yahay guddiga amniga ee ka shaqeynaya doorashooyinka waxaa mas-uuliyadeena ay tahay ka shaqeynta amniga doorashooyinka waxaan mas-uul ka nahay musharaxiinta
ergada wax dooranaya shaqaalaha iyo dadka loo igmaday in ay daadiyaan hab u socodka doorashada ayuu yiri taliye xijaar oo digniin siinaya taliyaasha booliska isagoo u sheegay inaysan gelin wax aan shaqadooda ahayn sidoo kalena aan qabiil ahaan loogu habarwacan karin oo si qabiil ah aysan u shaqaynin dhowaan ayahayd marka taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal oodawaa yuusuf raage uu digniin siiyey ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa militariga isagoo sheegay in loo baahan yahay in ay qabtaan waajibaadka ay u dhaarteen dalkana aysan mar kale ku celin dagaal sokeeya markii khilaaf uu ka bilowdo madaxda sare gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa inta badan dhacdo in siyaasiyiinta qaar ay ka dhex faa'iidaystaan iyagoona inta badan u yeerta saraakiisha ay isku beeshi yihiin si dagaal uga dhaco magaalada muqdisho ugu dambeyntiina madaxweynaha puntland saciid dani iyo madaxweynaha jubbaland axmed madobe ayaa muqdisho soo gaaray dad fara badan ayaa su-aal ka keenay sida deg dega ah ay ku yimaadeen axmed madoobe iyo dani muqdisho iyadoo la og yahay in muqdisho lagu iclaamiyo laba shir oo iskasoo horjeeda kuwaasoo ay kala iclaamiyeen ra-iisul wasaare rooble iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo sidoo hore ay mowqifkooda ugu caddeeyeenba jubbaland iyo puntland waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan shirka ra-iisul wasaaraha laakiin waxaa arrintaas kasoo horjeestay madaxweyne lafti gareen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed kaasoo taageeray dhankiisa madaxweyne farmaajo waxaan weli mowqifkooda caddeynin oo lagu jahwareersan yahay madaxweyneyaasha galmudug iyo hirshabelle axmed qoorqoor iyo sidoo kale cali guudlaawe xogo hoose u helay dhaanka wararka waxa ay tibaaxayaan in axmed madoobe iyo dani ay ka shaqeynayaan sidii ay basiin ugu sii shubi lahaayeen dabka ka dhex taagan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble iyagoo uga faa'iideysanaya xaaladda cakiran ee waqtigan uu ku jiro guud ahaan dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho dan iyo axmed madoobe ayaa la degayey markiiba mucaaradka madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale midooda musharaxiinta iyagoo halkaasi kala xaajooday xaaladda dalka iyo sida wax looga qaban karo sida muuqata dan iyo axmed madoobe waxay ka soo horjeedaan madaxweyne farmaajo waxayna arrintaas uga faa'iideysanayaan ra-iisul wasaare rooble oo markan u dabcay dhanka mucaaradka haddaba waan arki doonaa shirarka isdiidan ee muqdisho maalmaha soo socda lagu madalsan yahay in ay ka dhacaan iyo sida uu xaalka noqdo halkan ayaad kala socon doontaa wixii kusoo kordha wararka la xiriira khilaafka rooble iyo farmaajo iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda dalka soomaaliya iyo akhbaaraadka caalamka halkan waa dhaanka wararka haddii aad nagu cusub tahay rukumo oo subscribe saaray sidoo kalena gambareelka from hasanid